عبد الرحمن محمود عيديد سولتك دوق عاصمة هرجيسا ومان تقيبة كميدة وربعين تكلها اللي جودها مجال هرجيسا وحو مركو جو رئيس سيرس ميشا عوق قاضي دوان دبلو بلا بدونه مشروع كرلوق قاضي بلعد عاصمة هرجيسا أصقو فريمة كلا دوان أو دريد ما بجن عصدة كلا دوان كجن عصدة جودها عاصمة دا وحان يري وحا صعدا برنامج كي جرائيس كايدي بعسكرية عاصمة دا برنامج كا سو قيبة كميدة وقيبة داتة دا أمبا محوها حقتا لو سمينيين إلا قديقو كوميترايسي وحا الله يهي تدوينها عاصمة دا وحا نشيغي يا قف كستابي مو وحي بورسس كي سفايلة شكالينا إنو دما يستفتو waxay noqon doontaa in la sameeyo mulkiyadahaas oo soo bixi doona magaca ku qoran faylka iyadoo meel walba la tixraacayo waxa leeyahay dadweynaha qofkii aqal horow lahaa ama aqal hoos ibsaday inuu kala wareejisto inta ka horeysa bisha August dhammaadkeeda waxa leeyahay qofkii lagu lahaa agdiyad saydaatadiisu u wada gasho komitiga inuu iska sii bixiyo inta bisha August dhamaadkeeda ka horeysa liisamada ganacsi iyagana si fiican si loogu diwaan geliyo inay iska soo bixiyaan wixii lagu lahaa qofkii dhul dawladdu siisay aan sharciyeysan qofka bini'aadmiga dhulka la siiyay dawladdu wuxuu sharci ku noqdaa marka uu cashuurta bixiyo qofka waqadun ku haysto dhulka malihiidooga dawladda leh qofkii haystay waqad waxaanu siinay waqti iyagana inta July ayna dhammaanay ku cashuurtaan seesaska sharci darada ah waxa weeye waxa lagu qaaday magaalada imka waxa dhamaaday afar fees ba dhamaaday waxa dhamaaday in magaalada lagu qaado in lagu qaado bahalkii in lagu qaado diyaarad tarantin lagu qaado oo ay dhameystiran taasi in daatadii tii lugta lagu sameeyay in la sameeyo imikana faylashii waxaan leeyahay dadweynaha qof walba faylkaaga iyo magacaaga sax ah sida kuugu soo baxday dokumentigu inaad hawshaada dhaqso uga dhameysato xafiisyada dawladda hoose waxaan leeyahay dadka wax lagu leeyahay ee ka dambeyn doona marka systemka si loo wada geliyo waxaa la saari doonaa ganaax boqolkiiba boqol ah waxayna kugu adkaan doontaa inay waqti adag kugu qaadato iyadoo lagu kordhiyey lacagtii maalgashiga kasoo noqonaysay inaad waqti waxaaga samaysato waxaan leeyahay dadweynaha imika fursad baad haysataa ilaa inta bisha August inaad iskaga soo bixiso wixii lacag lagugu lahaa aad baa u mahadsantihiin waxaa bilaabmi doonaysna insha allahu tacaala bisha tobnaad dhismihii oo imika dhisaankiisii hawshiisii gacanta lagu wada hayo waxaa isaguna geestiisa halkaas ka hadlay mid ka mid a mas-uuliinta hagaysa mashruucani hore loogu marinayo bilicda caasimada hargeysa waxaana hadalladiisii ka mid ahaa bishii shahaad ko ilaatankeeda waxaan bilownay barnaamijkii casriyeynta caasimada oo wejiyo badan leh wejiga ugu horreeyey waxaanu samaynay faylashan ay dadweynuhu ku shardaystaan dhulkooda marka ugu horreysa erkii fidi imaadana degada ka imaadaan buugga lagu qoro oo lajar buug la yidhaahdo ayaanu ku samarnay kabarado labaatan buug baan markaa ayaan taa wejigii kooba dhamaynay markii labaatankaa buuga dhamaystirnay waxaan u gudubnay wejigii labaad oo ah faylashii oo ilaa iyo lixdan kun oo fayl aan ku qiyaasnay faylasha caasimada inaan iyagana mid walba waxaanu samaynay barcode number lagu garanayo marka hore faylku wuxuu leeyahay faylku number buu leeyahay file number waxaanu ku raacnay barcode number waxa la yidhaahdo kabacdina lixda kii kun baan ku dhajinay lixda kun iyo laba boqol sideedii konton kun iyo laba boqol baan imika dhamaystirnay intan soo xarxaroonaysaana waxay noqonaysaa ilaa iyo sideedii boqol ee kale imika waxaan dhamaystirnay maanta oo ah bisha saddex ila afartay waan dhamaystirnay wejigii saddexaad baan imika u diyaargaroobaynaa oo aan isniinta haddii alla ka dhigo bilaabi doono oo ah fayl walba in la diiwaan geliyo oo la iskaangareeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee waraaqadood ee ku jira oo iyadana muddoy socon doonta ilaa laba bilood ilaa ugu badnaan saddex bilooda hawshu si fiican buu socotaa cabdisamed ali axmed star